shirkadda madco oo dadweynaheegii markay eegtay xafada shacabka oo ay aragtay meel santara oo cid walba ka soo qayb geli karto inay maanta xafiis weyn ay ka furtaan taas baan ogna maanta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray. Shirkadda Madco oo wakiil toos ah u ah labada shirkadood ee caalamiga ah ee Suuksuukiye iyo Jaag ayaa waxay xarun cusub ka furatay xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan inta u dhaxaysa UNDP da iyo waliba sidoo kale miiska saraakiisha. Waxaana isla goobtaasi shirkaddu ku soo bandhigtay baabuurta nooca loo yaqaano Chimi 5-door oo dalka ku cusub, iyo waliba sidoo kale Grand Vitara oo isaguna gaadhigii ugu horreeyey oo ahaa nooca hybrid loo yaqaano ee yimaada Soomaaliland. Daafurka xaruntan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare oo ah shirkadda Madco iyo waliba sidoo kale marti sharaf kale. Daafurka munaasabadani ayaa waxaa madasha hadalka ka jeediyey Maxamuud Cabdalla iyo waliba sidoo kale Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah mas-uuliyiinta shirkadda sare ee Madco. Waa xaflad loogu talagalay in qaybtan cusub lagu furo. Waa qaybtii labaad oo magaaladan ka furayno. Waxaan ugu talagalnay inaan u soo dhaweyno serviceka iyo shaqada aan hayno, inaan u soo dhaweyno shacabka magaalada Hargeysa. Sidaad la socotaan, Madco waxay haddana dib ugu noqdo waa magaca la soo gaabay Madco oo ka yimid Modern Automotive Technology. Waxaa la loonjireeyey 2018-kii, 2018-kii ayaa la loonjireeyey. Si ilaa maalintii la furayna waxay keenaysay had waliba moodalada cusub ee gawaarida cusub ee ugu talagashay shacabka. Madco waxay wakiil u tahay ama distributor u tahay laba kambani oo caalami ah. Midka koowaad oo ah Suzuki oo ah kambani caana oo kambaniyaasha ugu waaweyn ku jira, markii sidii kale loo dhigo la dhihi karo waa kambaniga saddexaad. Toyota ama Nissan baa koreya la yiraahdaa, waa adigu kambaniga saddexaad ugu caansan adduunyada maanta la joogo. Kambaniga labaad waa Jaag oo iyadana sidaad la socotaan China hadda aad iyo aad adduunyada ugu soo badatay. Waa kambaniga marka la yiraahdo Jaag China wuxuu ka yahay international kambaniga labaad ayuu ka yahay adduunyada, marka 160 waddan ayay joogaan. Waxaan isku daynay inaan keenno baabuur la fargeli karta shacabkeenna. Sidaad aragtaan, gaariga waxaa layidhaahdaa Grand Vitara waa full option, waa nooca la yidhaahdo smart hybrid oo macnaheedu yahay inuu shidaalka uu ku dhaqaaleeyo. Gaariga aad aragtaan Jimny, gawaarida ay ku faantay Suzuki ee ugu taariikhda dheer oo laga soo dhigay shan albaab, waa isaguna aad iyo aad economically u ah. Gaariga aad aragtaan waxaa layidhaahdaa T9, waa China Jaag. Runtii waa full option, yacni wuxuu leeyahay wax alla wax loogu talagalay baabuur, gaari loogu talagalay oo option ayuu leeyahay. Gawaarida aan hayno waa A2Z, yacni laga bilaabo baabuur tirayada ee shacabka loogu talagalay ilaa commercial. Maanta xafladeeda aan launch karaynay, saddex qodob ayaa ugu muhiimsan aanu launch karaynay. Mid waxa weeyaan furitaanka xafladda, furitaanka xarunta cusub ee shacabka, xaruntaas oo u dhaxaysa UNDP-da iyo miiska saraakiisha. Talabaad waxa weeyaan launchka gaadhiga Chimney 5-door-ka. Ta saddexaadna waxa weeyaan gaadhigan Grand Vitara aan barbar taaganay, isagoo ah gaadhigii ugu horreeyay hybrid-ka ahaa ee Soomaaliland la keenay. Marka waxaan leenahay dhammaan gawaadhida iyadoo dhan waxaa ku jirta discount, marka qiimo dhimista ballaaran ee gawaadhida iyadoo dhan shacabka waxaan leenahay kaale ka faa'iideysta. Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno xafladan muhiimka ah. Markaan aragnay qiimaha ay leedahay, waxaanu helnay dhulkaan u dhignay. Waxaan ka soo qayb galay xafladdaas waqti ka koobnaa, maadaama nahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, gaadhiga iyo waddadu ma kala maarmaan. Waad ogtihiin maanta oo dalkeennii waxaa haysta shilal fara badan,
أنا واحد رصود نتتشني قوانين. سي قاريجا سبير كيس الله حد يبلها سلو يجلها. سي قاريجا عفوا طب كيس سلو يجلها. وحياة أفرى بدن. سي أنا بدي بعدين محي هذي برشة دار سمال أنا بسولك أنا هاي. أنا قلت هاك الدولنا. وأنا ساكت قرصنا. إذا كنا نغيب كتير. بعد ما قاريجا جاي سيرو كيلومتر. إنه بري كيس وناكسين هاي. إنه كورديش كيس وناكسين هاي. إنه سيف كيس سمال أنا. وكيف قادنا يوم. تاسبار وقت قيب نهاينا نوك نمادنا هالكن ولددوين هانا وشاقنو واي سومالان واحي كل دعسان تاي واحي واحي قيب كاقر عصاتادا كان عصاتادو واحي ويان وكالبا سوقي ايغان وحي سعونا يكينان واحي يكيني يانا واحي بلشد واحي يليا مكيناني واينا كينان سيدة تلا سوامك لو واحي معاني دالك تريا واي سابطو آقفك وحي باهي قاري لما يستران ونفتي سبدبادين ايا قران كي يددكو لح hasa haatay ula iibsan doonaya intaas ay soo waafajin markaas intaasna waa asay mar idinka inta la iyo maxay ahayd qaabkiina aan anaguna war ku faraxsanaho waxaanu jecel lahay in qawaaniinta uu dejinay wasaaradahan cid wax ku haboon keenta war ku faraxna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahay idinkii deeyno barakowdo ganacsigani dadku fahmaan ay iibsadaan wax weeyaan taa wax loo baahan yahay.